عقاشا أضياشا وحكرت كدالين يردا يولي باقويس كاي كسوچي دو وريه بشارو علي باندي او مانتا ورباهين تاكولا هاللي مغالا دا برعو اي حارون تاقبل كاتوك دير ايا وحاي سي ادك اوغا هاللين حاري قا وريه بشارو علي باندي او مدوين كي او دنبيي كو حرنيد مغالا دا هرغيسا أضياشا وحكرت كان يدالين يردا ايا شيغي ان سي شرعي دراه وحكومة دا سومالي لان اي وحدي وريه بشارو علي باندي isla markaana waxay baaq u direen xukuumadda Soomaaliland iyagoo ku codsaday xukuumadda Soomaaliland ee u gudwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi in xurriyadeeda ay dib u hesho wariye Bushaaro Cali Banday waa kuwan iyagoo ka hadlaya xadiga wariye Bushaaro Cali Banday waxaanu ka hadlaynaa inta Bushaaro Cali Banday waxaanu arkaynaa dulmi ku xirantahay oo halkii nala gaadhay reerka iyo iyaduba arintaas ka gaadhay siyaad barre nima gaarsiin wey waxaan naga soo baxay inan yar oo aan dowladdu ka baqayso oo ma yiqaan inaan tiri dowladda in qaraab ma hanti bay dhacday ma cid bay dabaxday midna aan lagu qaadin oo kiis ma aan la madaydo meel uu iskaga xiray waxa suuqa ku jirto nolol ahaan inta beensan in ma yar yaro in biixdaa bay u xilantay inaan aad baan arintaa uga xunahay inaan taa shuruulaan ha lagu siidaayo habluhu maaha rag oo kale maaha rag ka dhintana waa laga samraa ka xidhana waa la sugaa habluhu maaha rag oo kale waa kuwa dhashay ama waa kuwa ku dhalay waxu ku dhintaa ragu ma maantana may tiri iyo marta dumarka iyo ma maantana waxaan leenahay mudane madaxweyne xaggaana u baydhimayno adigaan kula hadlayna inantaasiida boqol iyo konton dembi baanu u dul qaadanay aanu u samirnay aanu u dul yeelanay maanta inay xidhnaadoon habla ayagu xidhnaadaan oo caruurtayadu xidhnaato oo ergadayada la ajiibi waayo daruur tagi weyday iyo digniin tagi weyday labadaba dhacaankooda waa la arkaa adaag ay ka soo jeedo boqol baa ku dhinta tafadhiig baa la ydhahaa wallaahi kama dul qaadanno bilaahi waxaa ka hadhay inta faraskaas biyaaf ka qaaday inantu kuwaagay la mid tahay kuwa gurigaaga ku xinaysan ayay la mid tahay waa inan waa caar xaggaanana lakama maro waxaan kuu sheegayaa shiida inantaa si degdeg ah u siida haddaad siidayn weydo baryo dambe oo aanu gelina iyo gorgorta dambaanu ka gelinaan ma jiro Bushaaro Cali waxaanu aragnaa inuu dulmi ku xidhan tahay waxaanu u aragnaa in lagu xadgudbay sharafteeda inaannimo iyo muwaadinnimo wax may dilin oo wax may dhicin oo kiis aanu maanta qaadan karno waa hadal ay tiri waxa ay ku xidhan tahay waa hadal distoorku u ogol yahay oo saxaafadeed waxaana xasuusinaysaa sida odayaasha hore u sheegeen maslax siyaad barre iyo camalayntiisii waxyaabaha soo yeedhaya waa la mid taa waanayna xasuusinaysaa waxaan ka dhigannaa falalka noocaasa ee weliba birmageydada lagula kacayo haweenka ee inanta ah ee aan u qalmin muddo imika 8 maalmooda ayaa lagu celcelinayaa oo marba la soo kaxaynayaa oo la soo katiinadaynayaa hadday wax ku cad yihiin oo wax cad ay yihiin maxaa marba loogu soo baaraya buug ee loo celcelinaya inanka xiray ee ay u xidhan tahay deynimka reerba u xidhan tahay uma xidhna dowladda inanka ay u xidhan tahay inaad radin inay halka noo seexdaan waxa weeye inanteedu ay xabsi ku jirto ma qaadan doono nooma cuntanto nagamay dhaadhicin gudana madaxweyne waxa weeye waxaanu ku leenahay haddii in badan hadallo qabow odayaal salaadiin nin garbood ay yidhaahdeen maanta waxaanay bushaaro kuwii godka u gelayay inantaas Bushaaro Cali Maxamed waxay imika xidhan tahay 3-4 bilood oo wax yarla marka hore ee la soo qabtayna afduub baa lagu soo qabtay marka dambe haddii xukumaya ay xidhan tahayna waxay ku xidhan tahay afduub madaxweyne warka tuure waa laga hayaa tan iyo email waxa weeye waxaanu haynaa warkiisa oo aanu ognahay oo haynaa inankaaga inuu inantaas soo afduubay oo imikana uu afduuban tahay markay sidaa tahay qofka bini'aadmigii damiir buu leeyahay dadka aanu ka soo jeednaana iyo adeebo xumaayo ummadda aanu nahayna ummad sidaa loo galo ma nihin marka aynu run ku wada hadlayno ma nihin 10 jeer baa maxkamad la keenay inanta oo markii wax loo waayay haddana la yidhi wax kaloo gacan ku rimaysa aanu raadinay dib inoogu celiya kicin baa la yidhaahaa xarig maaha wallaahi waa kicin ee xarig maaha saaka inaan yar baynu isku haysanaa war dalkaana maan kugu aamini oo aan kugu
أيان لي عبد الله جامع CBA TV مقالة برعو. ما شاء الله سودة وهذا. لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قايقا حفيز قايقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121